waa digniin iyo duco ku socoto muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta ku nool wadanka Mareykanka. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaalaha ilaahay dartiisu jecel meeloo adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo mar walba wixii cusub insha allah tacaala. Axaadiisteenna iyo ducooyinkeenna iyo qisasteenna waa noo soconaysaa, laakiin wax kasta oo soo cusboonaada wadankan joogno iyo muslimiinta meel walba adduunka joogaan soo cusboonaadan, waxaan jeclahay inaan idiinla sheer gareeyo saan xadarkeena u lahaano. Wax layska ilaalina hadiitana iska ilaalino, wax loo baahan yahay in la sameeyo hadiitana inaan sameyno insha allah tacaala. Maanta waa maalin sabti, januarina waa 16, sanadkana waa 2022. Labaatanka bisha markii la gaaro waa markii madaxweynaha cusub oo Mareykanka Joe Biden xafiiska la geyn lahaa. Tayib, arrintaas maxaa naga quseeyo? Waxaa naga quseeyaan sheega dadkii Trump doortay oo wada xanaagsan yihiin, ilaa hadda waa aqbali la'yihiin in laga raayay. Maalmo dhaweyd waa aragtay waxay ku sameeyeen Kongreska, xabadahooda iyagoo wata inay galeen, bal qaarkooda waxaa laga qabtay bambo iyagoo wato, gaariye bambo ka buuxo ayay waxay keeneen Kongres agtiisa keeneen, iyagoo u keenay fowda iyo buuq inay sameeyaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka annaga bidaad dadka Mareykanka ku nool labadan arrin inaan sameyno ayaa naalaga baahan yahay, ee ku dadaal labadan arrimood. Arrinta koowaad oo naalaga baahan yahay maalmahan soo socda waxaa waaye inaan fuujignaano, inaan is-ilaalino, socodka badan inaan yarayno, kulamada badan inaan yarayno, meeshaad tegaysid inaad iska fiirisid, haddaad safar ku jirta gas station hadaa waxaaga shubanaysa iska fiiri, meelaha ay dadka dila ay ku badan yihiin iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa laga inay yaaba Mareykanka maa jooga dad dilo, dadka Mareykanka ku nool unbaa og, waana joogaan, waa ognahay taas. Waxaa loo baahan yahay marka si generally inaan fuujignaana loo baahan yahay. Digniin badan ayaa kasoo baxday organizationada muslimiinta iyo dowladdaba maalmahan soo socdo inay cabsi jirto. Marka qof walba oo muslim waxaa loo baahan yahay individually, waxaa loo baahan yahay inuu qofka is-ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Individual keliya maana, xataa organizationada masaajidaha Islamic Centeriska khayr allah siiya, qaar ka mida already waaba qaateen tilaabayba qaadeenbo tilaabay qaadeen, oo dugsiyadii waa la fasaxay, oo telefoona laga dhigay intii dugsi imaan jirtay, salaadihii waa la ilaalinooyay. Marka organizationa xataa waaweyn meelaha muslimiinta isugu yimaada ilaahana ilaalin kare, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu fuujignaado, waxyaalo kastane uu qaadan karo, naftiisa ku difaaci karo, inuu difaaco siduu ilaahay u badbaadiyo. Arrinta labaad oo loo baahan yahay qof walbana samayn kara waxaa waaye ducadaada ku dadaal, adkaartaada ku dadaal, adkaar sabaax walmasaa ku dadaal. saan hore aga soo sheekeynay bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa samiicu caliim. saddex mar qofkii subax yiraaho wax walba waa laga kaafina. guriga markaa kasoo bixiso, arrinta labaad adkaartaada soo aqris. guriga isku xirku ma dhahooye, soo bax shaqadaada qabsa, laakiin is ilaali waaye. intaadan soo bixin adkaartaada aqris, waxaa tiraa bismillaah tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. intaas markaa tiraahid malagaa wuxuu kula kufiita wax walba waa lagaa kaafiyey, wawuqiita wax walbana waa lagaa ilaalina, wahudiita waana lagu hanuuni, watanaxa canhu shaytaan, shaytaankana waa kaa leexana maalintaas. marka adkaari sabaax walmasa aan ku dadaalno, guriga markii la aqrisana aan ku dadaalno, salaada subaxina jamaaca nimaadna aan ku dadaalno, khayrka dhan aan ku dadaalno. ugu dambeyntii walaalihii muslimiinta ayaan u ducoynaa aamiin dhahaa إلهي سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى وحان كوي دي سنين إنو نحف ديو. اللهم احفظنا من شر كل ذي شر، اللهم احفظنا من شر كل ذي شر، إله إلالي ونحف ذي. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. إله قفك دباتا نرهات سدو قفك دباتا نورهب إله أذا قوي إيه نقاقب أذان إله كبديني إله نقاقب آمين. ده جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي نحفظيو اسئلالي أذكارت هذا أقرسو
waxaa ka baqday aragtidne telefoonka 911 wac oo gudbi cala tuul ilaahi subxaanahu wa ta'ala waxaan weydiisanay inuu na xifdiyo musiibada iyo dhibaatadan inuu naga bixiyo allahumma amin jazakum allahu khayra barakallahu fiikum ilaahi dartiisa idin jeclahay ilaahi waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu